urur siyaasadeedka iftiin ayaa maanta magaalada berbera ku soo bandhigay cududda taageerayaashiisa oo aad u tiro badnaa, waxaana halkaasi isaguna goobjoog ku ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka iftiin cabdiqaadir cali obsiye iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaleoo aad u tiro badan oo ururkiisa ka tirsan iyo weliba madax dhaqameed iyaguna u ah taageerayaasha ururkaasi. waxaa halkaasi soo gaadhay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda oo iyagu halkaasi ku tiriyey dadweynihii halkaasi ka soo xaadiray ee ahaa taageerayaasha urur siyaasadeedka iftiin oo iyagu ka badnaa kunkii ruux ee loogu talagalay in madaxtirinta loo taabto. waxaana halkaasi dadweynaha kadib tirintaasi waxaa halkaasi dadweynaha uga mahad celiyey islamarkaana fagaarahaasi kala hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka iftiin cabdiqaadir cali obsiye oo isagu si weyn ugu mahadnaqay dadweynaha reer berbere ee cududda taageere la garab istaagay. waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay odayaal iyo waayeel iyo waxgarad ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka iftiin. bismi illaahi raxmaani iraxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin wa bacd assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa dadweynaha reer saaxil ee dhammaantood u hiiliyey urur siyaasadeedka iftiin. waxaana leeyahay waa mahadsantihiin, boqol jeer waa mahadsantihiin baan idin leeyahay dhallinyaro iyo waayeelba, siiba dhallinyarada iyo waayeelka iyo haweenka urur siyaasadeedka iftiin. waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. maanta dadka halkaa gaaraya ilaa 10,000 oo qof way gaarayaan. waa saaxil oo ruux saaxil intii ku noolayd kala bar way ka badan tahay. waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. waa muujiseen waxaad tihiin, waa muujiseen gobolkaad tihiin, waa muujiseen ciddaad tihiin, waa muujiseen. waxaan idin leeyahay aad iyo aad jasaakum allahu khayra jasaa, ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. haddaad tihiin dhammaan gobolka reer saaxil siiba taageerayaasha urur siyaasadeedka iftiin. waxaan leeyahay maanta waa maalin aynu jebinay rikoordka, waa maalmaha dambena insha allahu gobollada dambe waxaan u dirayaa sida ayaa ka sii fiican uusha faraska waxa loogu dhuftaa ha ka sii badiya insha allahu tacaala. gobollada harayna waxaan leeyahay insha allahu tacaala waa guulaysanaynaa. xaglo laaban xoolo kuma soo hoydaan, xaglo laaban xoolo kuma soo hoydaan. fadhi iyo fudi cibeed laysku waa nimaan hadlan habartiina qadisay, cidiyo uma maqnaa, ceello uma qodnaa. waxaynu insha allahu tacaala iftiimin doonaa somalilan, baynu iftiimin doonaa ururkeennaasi somalilan. somalilan buu iftiimin doonaa insha allahu tacaala. wuxuu iftiimin doonaa saaxil buu iftiimin doonaa, dhammaan gobollada somalilan buu iftiimin doonaa, dhammaan wuxuu iftiimin doonaa qaaradaha afrika ayuu iftiimin doonaa, dhammaan caalamkao dhan buu iftiimin doonaa mustaqbalka iyo aakhirka u dambeeya insha allahu tacaala. barnaamijyadeenna waxaa ka mid ah inaynu kor u qaadno mushaharada ciidamada oo gaarsiino $1,000, macalimiinta $1,000 aan gaarsiino. waa kuwa ugu dulman maanta, kuwa ugu dulman weeyaan maanta macalimiinta iyo ciidamadu insha allahu tacaala. lagu qaaliya allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. maanta waa maalin weyn, urur siyaasadeedka iftiin aa guulaysto, gobollada kaleeto oo dhan ha guulaysto, saaxil ha guulaysato, saaxil wax u hiiliya hayso, saaxil wax u hiiliya hayso. gacmo wada jir bay wax ku gooyaana kuwa guulaysta, allah inaga dhigo. ururadeennu ha soo baxaan, barbarkay ka baxdaan waaba kayla qaleen. maanta waa maalin inagu weyn, allahu akbar, allahu akbar. taaga gacma, taaga, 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 taaga. bismillaahi raxmaani raxiim, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. guul baynu muujinaynaa, shankun baynu nahay haddaynu iftan nahay, gobolkii saaxil baynu muujinaynaa. maanta ninka soo xaadiri oo eegoo saaxil way gumowday, allahu akbar, allahu akbar. iftin baynu nahay, siiya siiya, codka siiya, siiya siiya, codka siiya, waanu siinay, siiya siiya, codka siiya, saaxil siiya, saaxil siiya. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada, u la soo deg
abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahab shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.